kulanti wacan wanaagsan daawadayaal meel kasta naga daawanaysaan ku soo dhawaada wararka maanta telefishinka Sbtv qodobada wararka maanta ugu doorkaroon ayaa waxaa ka mid ah xasan daayir aweys oo si carar leh uga hadlay dilkii loo geystay sheekh cabdinaasir xaji axmed booliiska soomaaliya oo gacanta ku soo dhigay raggii fuliyey weeraradii shalay galab ka dhacay magaalada muqdisho axmedoobe oo qoraal degdeg ah ka soo saaray qaraxii ka dhacay magaalada kismaayo mucaaradka oo dalab culus u gudbiyey xildhibaanada cusub ee lasoo doortay sacuudiga oo markii ugu horreysay xusay aasaasihii boqortooyada sacuudiga qodobadaas iyo kuwo kale oo dhammaystiran u diyaar garooba waa maalinnimo arbaca taariikhdu ay ku beegan tahay 23 bisha February 2022 soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale dhammaystiran allah uu naxariistay geerida sheekh cabdinaasir xaaji axmed oo shalay lagu dilay magaalada kismaayo kadib qarax loogu xiray gaarigiisa ayaa aad u taabatay dad badan oo soomaaliyeed sidoo kale inta badan madaxda soomaalida ayaa ka hadashay geerida sheekh cabdinaasir sheekha oo fadhigiisa ugu weyn u ahaa magaalada laasxaano dee gobolka sool ayaa kismaayo u tegay bixinta duruus diiniya waxaana lala qarxiyey 3 wiil oo dhallinyaro ah oo la socday kana tirsanaa xertiisa kismaayo 2 ka mid ah dhallinyaradaas ayaa dhaawacmay waxaana geeriyooday sheekha iyo wiil kale sheekh cabdinaasir ayaa marar badan muxaadarooyin uu qabtay uga hadlay qaraxyada ay fuliyaan al-shabaab iyo sida qofka isqarxiya ama qof kale qarxiya uu allah ugu fogaanayo qaar ka mid ah culimmada soomaaliyeed oo aad ugu dhowaa sheekha ayaa shir jaraa'id qabtay xalay iyagoo shaaciyey in sida ay ugu xun yihiin dilka sheekh cabdinaasir waxay allah ka baryeen inuu bannaan ka soo dhigo kuwii dilay sheekh cabdinaasir sidoo kale culimmadan waxay sheegeen in magaalada kismaayo uu duruus diini ah ka waday sheekha islamarkaana uu qorshihiisu ahaa inuu magaalada sii joogo muddo bil ah culimmadii hadashay ayaa dowladda dhexe iyo maamulada soomaaliya waxay ku canaanteen inay alle ka baqaan oo u soo jeestaan mas-uuliyaddooda cadowgana ay ka qabtaan dadka ay u dhaarteen inta meesha ka saaraan isqabqabsiga u dhexeeya ee aan macnaha ku fadhin madaxweyne farmaajo ra-iisul wasaare Roble qaar ka mid ah wasiirada iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda federaalka madaxweynaha Jubbaland axmedoobe culimmo iyo dad kale oo aad u badan ayaa ka tacsiyeeyey geerida allah u naxariistay sheekh cabdinaasir xaaji axmed ciidanka komandoska xoogga dalka soomaaliga ee danab ayaa saacadihii lasoo dhaafay gobollada hiiraan iyo shabeellaha dhexe ee hirshabeelle ku dilay xubno badan oo ka tirsan kooxda al-shabaab sida ay baahisay warbaahinta dowladda oo soo xiganaysa saraakiil ka tirsan danab sarkaalkii ugu sarreeyey garabka jabhadaha ee al-shabaab u qaabilsanaa gobolka hiiraan iyo 6 dagaalame oo kale ayaa lagu dilay howlgal qorshaysan waxaana lasoo bandhigay sawirro muujinaya in ciidanku la wareegeen xurmo ay lahaayeen al-shabaab ciidanka danab ayaa howlgalkan lagu laayay al-shabaab waxay ka fuliyeen deegaanada fiido dudubley kaliga shiinaha iyo burca dheer oo ka kala tirsan gobollada shabeellada dhexe iyo gobolka hiiraan gaashaanle xasan maxamed cusmaan ayaa hogaaminayay howlgalkan oo ururka 7-aad ee komandoska danab ayay fuliyeen sida lagu shaaciyey warbixinta ciidanka ayaa burburiyey xarumo qaraxyada ay ku farsamay jireen al-shabaab sidoo kalena ay dadka shacabka ah uga aruursan jireen lacago baada sida lagu soo xigtay saraakiisha danab warbixinta howlgalkan laguma shaacin magaca sarkaalka sare ee lala dilay dagaalamayaasha badan ee ka tirsan al-shabaab balse waxaa la soo bandhigay sabirada xarumihii kooxda oo gubinaya daahir maxamuud geele oo ka mid ah musharaxiinta sanadkan u taagan xilka madaxweynenimo ee soomaaliya sidoo kale ah afhayeenka midooda musharaxiinta mucaaradka ayaa xildhibaanada dooran ee 2 aqal ka dalbaday inay ka leexan rabitaanka shacabka daahir geele ayaa sheegay in gacanta xildhibaanada dooran ku jirto badbaadada dalka loogana baahan yahay inay ka shaqeeyaan danta dadka iyo dalka islamarkaana ay dhag u dhigin kuwa leh annaga ayaa ku soo saarnay daahir geele ayaa carabka ku adkeeyey in xildhibaanada wadada keliya uu ka badbaadi karo dalka ay tahay in codka halka loo rabo uu ku leexiyo una codeeyo danta shacabka iyo dalka waa sida hadalku u dhigay sidoo kale waxa uu xusuusiyey xildhibaanadii iyo cid kasta oo uu dakanooday taliska farmaajo waa sida hadalka u dhigay bannaanka la keenay iyagoo loo diiday inay tartamaan islamarkaana xildhibaanada cusubtaasi mid la mid ah ay sugayso haddii aysan xisaabtamin ugu dambayntiina waxa uu sheegay in loo baahan yahay in isbeddel xagga horumarka ah uu ka dhaco dalka taasina ay meelmarin karaan xildhibaanada cusub ee 2 aqal oo badankood lagu soo saaray
hanaan boob ku dhiseen waa sidooda lagu dhigay. Madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin ayaa amray ciidamada waddankiisa in ay gudaha u galaan labada gobol ee ka taliyaan kooxaha gooni-goosadka ah ee Ukraine kadib markii uu aqoonsaday in ay yihiin maamul madax bannaan. Ruushku wuxuu sheegay in aan ciidamada weli la daabulin laakiin ay noqon doonaan kuwa nabad ilaalin u jooga labada gobol oo ay kaabiyeen ilaa 2014. Mareykanka wuxuu sheegay in Ruushka ciidamadiisa ay ugu yeero nabad ilaalinta ay tahay war aan qabasho lahayn, wuxuuna ku eedeeyey Ruushka inay abuurayaan dagaal. Waddamo kala duwan ayaa ku dhawaaqay cunaqabateyn ka dhan ah Ruushka, iyagoo ka jawaabaya tallaabada Ruushka qaaday. Madaxweynaha Ukraine wuxuu sheegay in waddankiisa uusan cidna ka cabsanaynin, cidna waxyeelaynin. Kulan degdeg ah oo isugu yimaadeen golaha ammaanka ee qaramada midoobay ayaa safiirka Mareykanka Linda Thomas Greenfield laashay sheegashada Ruushka ee ah in ciidamadiisu yihiin nabad ilaaliyaal, iyadoo tiri dhab ahaantii waan ognahay waxay yihiin. Aqoonsiga Ruushka ee Luhansk iyo Donetsk ayaa ka mid ahaa qorshaha Ruushka ku doonayo in uu ku qabsado Ukraine, ayay tiri. Sacuudi Carabiya ayaa shalay markii ugu horreysay samaysay dabaaldega lagu xusayay ninkii aasaasay boqortooyada muddo hadda laga joogo ku dhawaad 300 sano. Doorashada taariikhda lagu soo beegay munaasabadda ayaa ah mid hoos u dhigaysa doorkii udubdhexaadka ahaa ee wadaadada wahaabiyada mintidka ah ee Islaamka ku lahaayeen Sacuudiga. Dowladda ayaa diyaarisay bandhig weyn oo lagu soo bandhigay ciyaaraha muusiga ee taariikhdan casriga ah ee Sacuudiga, buleerro bandhig diyaaradaha aanan duuliyaha lahayn iyo dhawaaqyo kala duwan. Waxaana ka qayb qaatay bandhigga ilaa 3,500 oo ruux. Munaasabadda ayaa lagu xusay maalinta uu aasaasihii Sacuudiga Maxamed bin Sacuud uu la wareegay talada imaarada Diriya, markaas oo ku beegnayd shalay oo kale. Sanadkii 1727 Diriya ayaa ah magaalo dhanka waqooyi galbeed kaga beegan caasimada Riyaad. Taariikhyahanada ayaa rumaysan in maalintaasi ay 18 sano ka horreysay bilowgii dalka Sacuudiga oo ka dhashay heshiiskii Maxamed bin Sacuud oo ahaa kaabo qabiil iyo nin wadaad ah oo sheekh ahaa oo la oran jiray Maxamed ibnu Cabdulwahaab, kaas oo loo tiriyo inuu abuuray fikirka xagjirka ah ee lagu naaneyso wahaabiyada Islaamka. Heshiiska labadaasi aasaase ayaa hoos ka xariiqaya in boqortooyada ay lacago iyo awoodba u gacan geliso wadada muxaafidka ah ee wahaabiga ah, halka wadaadadu ay damaanad qaadeen inaysan faragelin doonin xukunka. Hase yeeshee, awooddii wadaadada wahaabiga ayaa meesha laga saaray kadib markii uu talada la wareegay Maxamed bin Salmaan oo ah dhaxalsugaha boqortooyada. Dhaxalsuga Maxamed bin Salmaan ayaa laalay oo awooddii wadaadada islamarkaana meesha ka saaray ciidankii booliiska ee mas-uulka ka ahaa hirgelinta shareecada. Wuxuu waddanka u furay bandhigyada muusiga islamarkaana daaha ka rogay shaleemooyin tiro badan. Wuxuu xayiraadda ka qaaday dumarka oo aanan wadi jirin baabuurta, sidoo kalena khafiifiyey muxramka haweenka ee safarka dibadda iyo qodobo kale. Intaas ayaan ku soo afmarayna warka aad kala socoteen telefishinka Sbtv. Inta warkan war lwadan ku madoono waxaa idinkaga tegaynaa sida ayuu nabadgelyo.